بسم الله الرحمن الرحيم مالنت عاشوراء ومالنتي او الله بدبادي نبي موسى عليه السلام اي قوم كيسا سيدو كلنا او منشي فرعوني عيدن كيسي وونا صومي رسولك صلى الله عليه وسلم جعيل درتي اي ولالتن مذي نبي موسى اي او قم هدعلن الله سبحانه وتعالى فرج وفر نبي موسى يقوش او قارسيي وحان كوي من حديث كيس شرفت بنا صومي دا مالنت عاشوراء وحان اله او حساب صنيا انو ايقا بابي ايو دنبيدي صندكي هوري sida loo sunayba in lala soomo maalinta sagaalad iyadoo la khilaafay yahuuda iyo kristaanka waxa mamnuuca maalintan in la sameeyo waxyaabaha qaar oo ahlul bid'u sameeyaan sida inay maalinta xasi iyo ooyin ka dhigaan sidoo kale nafahooda ay cadaabaan iyagoo isdharbaaxaya sidoo kale aalada hubka kamida madaxa saga garaacaya sidaana u yeelay dilkii xuseen ibn cali umurgooshahaana dilkii xuseen ibn cali allah ka raali ahaade waa inaan dhibaatooyinka ku sabarnaa ajirna ka xisaabsanaa kuna raali ahaana qadarta allah subhanahu wa ta'ala eemahan inaan sameyno ficilada noocaas oo kale ah maalinta caashuura naftu waxay gelinaysaa yadadiilaya khayr malaysi sidoo kalena macnawiyaadka ayay xoojinaysaa tilmaamaysaana inay guushi soo dhawaatay kurubooyinkiina faydmeen allahna uu badbaadinayo addoommadiisa mu'miniinta halaagayana kuwa dulmi falayaasha ah muddo kadibba allah ka dhigee sida uu u badbaadiyaba addoonkiisa muuse calayhi salaam una halaagay fircawn